Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kulan haboon daawadayaal idilahaan tiinba kuna soo dhawaada warkii Star TV oo idin ka imanaya xarunta TV gu ku leeyahay magaalada Hargeysa warkana hadii rabbi raali ka noqdo waxa idin la socosiin doona aniga Axmed Daahir Nuux nasabka qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Seeli ayaa maanta magaalada Hargeysa kaga qayb galay shiray isugu yimaadeen shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliland ka hawlgala oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Soomaaliland. Taliska ciidanka qaranka Soomaaliland ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi taliska ciidanka Puntland. Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Telesom ayaa qayb ka ahayd shiray isugu yimaadeen shirkadaha isgaarsiinta ka shaqeeya ee Soomaaliland. Maxadka Ibnu Kasiir ee barashada culumta caafimaadka ayaa xaflad togootiina u qabtay arday ka qalin jabisay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaaray magaalada Baydhabo. Cudurka kansarka ayaa dad badan oo da'doodu dhexdhexaad tahay waxa uu ku dilaa dalalka hodanka. Siyaasi Cabdiqaadir Obsiyo oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa ka hadlay safarkii uu madaxweynaha Soomaaliland ku tagay dalka Jabuuti. Daawadayaal, intaas waa qodobada ugu doorkaroon leh warka Star TV. Haatan iyo imikaneynta inaan u gudagelin qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Ku soo dhawaada qadar xayisiisa.